kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta dunidoodina naga daawanayso waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii falada warka oo si toos ida kaga imaanaya studioga royal t v xarunta magaalada london barnaamijka falada warka caawa waxaa si wada jir a idinkugu daadahinaya anigoo maxamed cusmaan bidaari weliba saaxiibka ee cabdiraxmaan yuusuf daacad aad baa umahadsan tahay maxamed waxaan filaya daawadayaasheena waxay sugtaanba waa barnaamijka faalada oo laba saacadahan oo kale markay saacadda soo dul istaagto ay ugu barteen telefishinkan caalamiga royal t v xarunta aanu ku leenahay magaalada london barnaamijkana daawadayaal qodobada caawa idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya oo soo xiray shirkii dejinta halbeega mustaqbalka soomaaliya shacabka degmada afgooye oo dibadbax ka sameeyey cashuur dheeraa iyo amni xumo jirto sidoo kale qodobada aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah xildhibaanada koonfur galbeed oo maanta la dhaariyey qodobadaas ayaan daawadeel idinkugu heynaa idinkana waxay naga soo wici kartaan qadka telefoonka oo shaashada hortiina ka muuqda sida caadada noo ahayd barnaamijkana waxaa resbonsi gareeyey waa maqaayadda safaar restaurante oo ku taala xaafada harlisden ee magaalada london ee waddankan ingiriiska maxamed qodobka caawa aad isleedahay waa ku bilaabeen qodobka caawa barnaamijkeena daafur aan ugu dhagayno waa qodobka ku saabsan shirka madatashiga oo maanta lagu soo gabagabeeyey caasimada soomaaliya ee muqdisho uuna soo gabagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka soomaaliya mas-uuliyiintooda horkacayeen iyo weliba madax kaloo beesha caalamka ka socotay shirkani ayaa waxa uu astaan u ahaa shirka dhici doona magaalada istanbul ee caasimada dalka turkiga oo halka isugu imaan doona wadamo fara badan oo iyagoo deeqbixiyaal ah oo isla markaana caawiya dalka soomaaliya sidoo kaleeta daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena waa qodobka ah degmada afgooye ayaa waxaa ka dhacay banaanbax runtii looga soo horjeedo cashuurta oo lagu qaaliyeeyey iyo sidoo kaleeto amni xumo ka jirta halkaasi ayay ka cawdeen dadweynaha ku nool waa degmada afgooye qodobada ayay ku jirtaa qodobada kaleeto aan daawadayaal idinkugu heynana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed oo la dhaariyey bal haddii qodobkan aan falanqeyno annagoo idiin soo dayn doono muuqaalka videogaasi balse waxaan jeclahay bal maxamed sidoo kale qodobkan waxaa loogu hadlayay shirkan labada kun lix iyo tobanka doorashada ay ka dhici doonto soomaaliya sida la rajaynayo runtii saaca sidaan ka warhayno higsiga labada kun iyo lix iyo tobanka la filayo in gudaha dalka soomaaliya ay ka qabsoonto waa mid faalo fara badan ay ka muujinayaan gudahaan shacabka soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka soomaaliya waxayna shirkaasi amaba doorashada labada kun iyo lix iyo toban ka qabsoomaysa soomaaliya ay beesha caalamku ilgaara ku hayaan iyadoo markaana laga cabsi qabo in ammaanka dalka soomaaliya uusan weli hagaagin taana ay keeni karto dibadhac xoog leh oo ku imaan kara doorashada labada kun iyo lix iyo tobanka waa sidaa sheegtay sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa madaxda maamul goboleedyada runtii intooda badan ayaa goobjoog ka ahaa sidoo kaleeto shirkani waxyaabo badan ayaa looga hadlay isagoo hal maalin ahaa laakiin socon doona ilaa afar beri sida la sheegayna lagu soo gabagabayn doono sidoo kaleeto shirkani waxaa la rajaynayaa in shirkan lagu lifaaqo waa doorashada labada kun iyo lix iyo tobanka la rabo inay dhacdo waxyaabo badan ayaa shirkani looga hadlay muuqaal ahaana daawadayaasheena waan usoo dayn doonaa haddii aan qodobkan kaleeto aan waxyar ka faahfaahin ayagana shacabka ku dhaqan degmada afgooye oo runtii maxamedow sida ay sheegeen waxay ka banaanbaxayeen canshuuro lagu kordhiyey iyo sidoo kaleeto amxumo banaanbaxayaashan ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erey ay ka mid yihiin nabad la-aani waa nolol la-aan iyo sidoo kaleeta cashuurta dheeraadka ayaa wadooyinka degmadaasi socod ku maray sidoo kale dibadbaxayaashan ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan ciidanka dowladda soomaaliya oo sheegeen inay ka qaadaan lacaga dheeraada ay ku sheegeen cashuuro iyagoo xusay inaysan qaadi karin cashuurahaasi waan gartay dhowaan ayay ahayd maalintii shalayeed markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir in la bilaabi doono canshuur lagana qaadi doono gudahaanba degmooyinka ka kooban gobolka banaadir ma la isdhihi karaa marka mudaaharaadkan wuxuu ku soo aaday xilli guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay balse aan la ansixinin oo aan la dhaqangelinin in canshuurtaasi gudahaanba gobolku ay ka dhaqan gasho waa la dhihi karaa maadaama dadweynahani runtii waxay ka cabanayeen dhanka kale markaan ka fiirino dadweynahani waxay runtii noloshooda ku xiran tahay inta badan waa beeraley waa dad iska beeraley ah runtii waxayna sheegeen lacagaha laga qaado inaysan markaasi diibi karin runtii mas-uuliyiin ayaa halkaasi kula kulmay dibadbaxayaashan ayaa sheegay inay aada ugu xunyihiin shacabka ku nool afgooye oo noloshooda ay sheegeen inay ku tiirsan tahay waa beeraha laga qaado cashuuro dheeri ah waxaan dhihi karnaa maamulkaasi in markaasi uu wax ka qaban doono maadaama ay sheegeen aan ognahay dadkan inay cashuurta
ay ku adag tahay laakin kala markii laga eego in dadka qaar uma nugula in anshuurtu ay dhiibaan maadaama dalka Soomaaliya uu ku soo jiray 25 sano in ka badan ba dagaal la sukeeyay in shuruucda iyo qawaaniinta dawladnimada dadku way san garaneen inta ayaa keenay kartaa is dhigi kara in dadku ay u hoggaansami waayaan in amarrada ka dhanka ah in dhanka anshuuraha iyo waliba sugidda amniga marka runtii dadka qaar ayaa ayuu arintaasi ay taameeyneysaa oo dadka iyagu taagta darana awood aan u lahayn iyo waliba dadka iyagu awood u leh anshuurta ay bixiyaan oo marka isku dhex jira oo dawladana aysan wali kala saarin marka taa oo kale dhibaato amni darro ayay keenin kartaa waa sida sheegtay dhanka kale hadii aan qodobkan asagana wax yar ka faahfaahina ah xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maanta la dhaariyay maxamed golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyadoo ay munaasabadaasi dhaarintan ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed en sidoo kale xildhibaanada la dhaariyay ayaa gaaray ilaa 89 mudane en maanta ayaan la dhaariyay qodobadaas dib ayaan u falqeyn doonaa bal waxaan jecelnahay in muqaalkii aan u soo deeno en daawadayaasheena ee ahaa shirkii wada tashiga en maanta in madaxweynaha uu ku soo xiray gudaha magaalada Muqdisho qadka telefoonadana waan idin furi doonaa daawadayaal en la daawado muqaalkaas shirweynahan oo ah kii todobaad oo noocan ah oo lagu qabto gudaha dalka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari Ra'iisul Wasaare Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake xubna ka mid ah golaha wasiirada madaxda dowlad goboleedyada dalka wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay iyo wakiilo ka socday dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya waxyaabaha shirkan looga hadlayay waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka dhaqaalaha geedi socodka Soomaaliya ee sanadaha soo socda nooca ugu wanaagsan ee noqon karto doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanada 2016 iyo dhameystirka nidaamka dowlad goboleedyada ee lagu baahinayo dhammaan bogeyga Soomaaliya inkastoo dadka shirkan ka soo qayb galay u badnaayeen ajaanib lagala tashanayo ayaa dalka Soomaaliya haddana ilaa iyo hadda ma jiro waxyaabo ka soo baxay shirkan kuwaas oo muujinaya nooca ay noqon doonto doorashada lagu wado in dalka ay ka dhacdo sanada 2016 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan furay ayaa isagoo ku hadlayay luqadda Ingiriiska waxa uu sheegay colaado sanado badan ka jiray dalka in dhalinyaro badan ay biday in nidaam qaldan ay noloshoodu ku maareeyaan however this sector security cannot employ all the Somalis si walba ay ahaato dhalinyarada Soomaaliyeed kama wada shaqeeyaan arrimaha nabadda qaar ka mid ah waxay shaqo ka dhigteen inay isbaarooyin wadooyinka qaar ay dhigtaan iyo inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab sidoo kale waxay noqdaan burcad badeed iyagoo aan aaminaynin aragtidooda laakiin dhaqaale arrintan ku raadinayo sidoo kale waxay ku biiraan burcad badeeda waxaasoo dhan waxaa ku kalifay in ugu yaraan ay helaan waxyaabo ay noloshooda just to get a life all of these are means of using a violence to live madaxda dowlad goboleedyada dalka qarkood oo shirkan khudbada ka jeediyay ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo qabsomay dowlad goboleedkooda muddadii ay jireen hay'ashay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadal ka duwan kan madaxda madasha ka sheegay waxa uu qaramada midoobay iyo madaxda amisom ka dalbaday in wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo la furo waxa uu sidoo kale sheegay in xarakada Al-Shabaab ay xireen wadooyinka gala magaalada Baraabe ee gobolka Shabeelaha Hoose nasiib darro anaga magaalada Muqdisho aad ay noogu dhowdahay mana la isku socon karo hadda jidka Baydhabo iyo Muqdisho Baraabe iyo Muqdisho la iskuma socon karo waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo walaalaheen amisom aan ka codsanaynaa shacabkan dhibaatada ku qabo oo diid la-aanta oo xabsiyada ku jiro in xabsiyada laga bixiyo ay sida ay jidkaas u furmi lahaayeen xoog la saaro si ay dadku si ay u shaqaysan karaan ama ay isugu socon karaan ay u helaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in 3 sano ee lasoo dhaafay ee beesha caalamka Soomaaliya ugu deeqday lacag ka badan 650 milyan taasoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meelaha ay ku baxday ra'iisul wasaaraha waxaa kaloo uu rajo ka muujiyey in hadda dhaqaalaha laga filayo beesha caalamka la xaqiijin doono meelaha ay ku baxayaan ilaa iyo 3 sano oo lasoo dhaaftay waxaa lacag taqriiban gashay 650 milyan oo doolar ah meelo kala duwan waa laga yaabaa marmar qaarkood lacagtaas inaan la arkin oo aan runtii la dareemin habka ee u baxday laakiin waxyaabaha annaga aan hadda doonayno mustaqbalka aan ka leenahay arrintan SLF-ka inay ku salaysanaato waxa weeye in lacagaha
meelaha iyo habka loo gelinayo iyo ay noqdaan qayb inay ka yihiin qorshaha horumarineed ee dowladda ama loo yaqaano national development plan-ka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mar kale khudbad xiritaan ah ka jeedinayay madasha ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan nidaamka geedi socodka ee la rabo in lagu gaaro sanadda 2016 waqtigaas oo la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo. Excellencies, ladies and gentlemen, the next 6 months must be head down. We must work together to achieve our intentions of an independent, self-sufficient, inclusive and equal Somalia, built on and proclaiming the principles of democracy. dadaalada lagu doonayo sidii 2016 doorasho ay ugu dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya ayaa sii kordhaya, waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu maanta soo gabagabeeyey shir soconaya hal maalin, kaas oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay wadamada caalamka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa qaramada midoobay ee arrimaha la socodka siyaasadda Soomaaliya. waataan daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen oo ahaa shirkii loogu magacdiray waa dejinta halbeega mustaqbalka Soomaaliya oo lagu gorfeeyey mustaqbalka Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Khadka telefoonadana daawadayaal waa idiin furan yahay. Si toosa ayaan barnaamijkan waxaan ugu jirnaa, waa barnaamijka faalada warka. Waxaana si toosa caawa ila jooga saaxiibkay maxamed cismaan bidaar. Maxamed wataayan cabdiraxmaan yuusuf daacad, hadii aan usoo laabano gunta weliba udhaxaadka barnaamijka iyaga, dabcan shirka sidau ka dhawaajiray ra-iisul wasaaraha, muhiimadda qodobka ahayd waa qodobka ku saabsan lacagaha loogu deeqa dowladda federaalka Soomaaliya. wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu 650 million oo lacagta dollarka Mareykanka ah in Soomaaliya loogu deeqay, laakiin lacagtaasi oo uu qiray meelihii ay ku baxeen iyo ciddi qaadataba iyo ciddi gacanta u gashay aan la garanaynin. wuxuuna sheegay inay ka baarandegayaan ka dowlad ahaan in wixii lacagaha soo dhaco la joojinto. daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa daacado si aan ugu soo laabano barnaamijkeena falanqayntiisa. daawada magaca iyo waddankaada inaga soo waceyso. waan ka xumaa daawadahaasi, waan ka gudbayaa maadaama aan ismaqli karaynin. barnaamijkeena ayaan ku gudi jirnaa daacado. dabcan sida aan kuu sheegayba in warbixintuna ay ka muuqatay, sidee lagu manage karayn karaa amaba lagu kontrooli karaa lacagaha ay deeqbixiyaasha bixiyaan Soomaaliya ugu talagaleen, runtii taana waxaan isdhihi karnaa way adag tahay xilligan saacaddan la joogo. runtii waa maxamedow mid keliya ee u baahan waa isweydiinta ah. waxaana filayaa in markaasi loo saari doono gudi. waxaanu jeclahay in markaasi sida madaxdaba ay sheegeen arrintan inay gudi dad badan loo saaray tababarna ACN runtii waataay. daawadaha xiga ayaan u gudbaynaa daacada. daawada magaca iyo wadanka ka soo wacay. halo, waa diyaada maqasha daawada. halo, aad baan kuu maqlaa. magaca? asalaamu calaykum. calaykum asalaam waraxma. magaca iyo wadanka joogta? magacay waa cabdil. waxaan ka soo hadlayaa magaalada berbera gobolka saaxil. aad baan kuu soo dhaweynayaa. raygaada toos u galayna soo koob. berbera gobolka saaxil, aad baan ugu xumaa daawadaha inaga soo wacay. daawadayaasha kale waxaan ugu baaqaynaa in khadka wadiin furanyaa islamarkaana barnaamijka aad ka qayb qaadan kartaan. sidoo kale waxaan xusuusinaynaa maxamedow in markayna soo wacayaan telefishinka iska gaabiyaan daawadayaasheena ee qadka telefoonka ay nagala socdaan si markaasi maqalkeena uu wanaagsanaado. haddii aan qodobkani aan usoo laabano qodobka kale ee ahaa dibadbaxa ay sameeyeen shacabka ku nool degmadan Afgooye oo runtii ka caawinaya ayaga laftirkooda cashuurtan ee lagu qaaliyeeyey, runtii banaanbaxayaashani ayaa watay boorar ay ku qornaayeen erayo ay ka mid yihiin nabad la-aan, waa nolol la-aan, iyo canshuuraha dheeraadka ah ayaa wadooyinkan degmadaasi socod runtii ku maray, iyagoo markaasina sidoo kale dibadbaxayaashaasi sheegeen inay ka cabanayaan waa ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegeen inay ka qaadaan lacago dheeraad ah oo ay ku sheegeen canshuuro lagu xusay inaysan qaadi karin canshuuro dheeraad in laga qaado. dhanka kale mas-uuliyiin ayaa la hadlay, dibadbaxayaashaasi ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin in shacabku ku nool Afgooye oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay ay yiraahdeen beeraha laga qaado canshuur dheeraad ah oo laga qaadin shacabka degmooyinka kale ee gobolka ku nool. taasina waxay ku cadeynaysaa in shacabkan ee ku nool degmada Afgooye laga qaado canshuuro ka badan degmooyinka kale. runtii dadka qaar sida aanu daacado ka warhayno, runtii waxay dareemeen xawliga iyo weliba sixmada lacagaha tirada badan ay ka qaadayaan laamaha kala duwan ee iyagu qaabilsan canshuur arunta. laakiin markii loo eego dadka qaar iyagu ma garansanaa shuruucda iyo weliba qawaaniinta u taalla sida hore aanu sheegnaba ku aadan dhinaca canshuurta,
qaar fara badanna waxay jeceleen iyagu xijaabkooda ka soo bixineen canshuurta u dhiganto, halka dowladdana ay u dhigtay lacag go-aan oo qiimo go-aan qofka laga qaaday. Dhanka kale, degmada Afgooye ayaa ah degmo ay sii maraan runtii gaadiidka fara badan ee isaga goosha gobollada koonfureed ee dalkan iyo Muqdisho, iyadoo maamulka degmadaasina ay ka qaadaan lacaga aad u fara badan, lacagahaasina ay dhaliyeen muran badan. Haddii aan qodobkaasi ka gudubno qodob kaleeto isagana ah, in maanta la ansixiyey waa golaha baarlamaanka koonfur gobleed, koonfur galbeed aan yiraahdee, ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xaruntan gobolka Mbaye, iyadoo ay munaasabadan idaarinta ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed. Waa idu ugu dambeysa daacado sidaan ka warahayna cabashooyin dhinaca wax wada qaybsiga maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ay qaar ka mid a shacabka gobolkaasi dega ay ka sheegeen. Marka arrinka markaad diyaarinaysa warbixinta, maxay dadku ay u arkeen xildhibaanadaasi maanta iyagu loo sameeyay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka maamulka koonfureed? Maxamed, xildhibaanadan ayaa gaarayay waa 89 mudane ayaa la dhaariyay maanta, waxaa weli dhiman xildhibaano kale oo dib laga dhaarin doono. Dhanka kale, dastuurka koonfur wuxuu qorayaa in tiradan xildhibaanada maamulka ay noqonayaan 95 mudane. Maadaama waa tahay bal, haddii qadka telefoonada aan u gudubno daawadaha xiga ee qadka ku jira. Halo, haddii aana maqasho magacaaga halkaa naga soo wacis. Salaamu calaykum, waa qoryaal hooyo Soomaaliyeed, waxaan rabaa mid Afgooye inaan ka hadlo. Waa tahay hooyo Soomaaliyeed, halkee joogtaa? Waxaan joogaa UK. Waa tahay telefishinka iska gaabay fikirkaaga? Waxaan leeyahay Afgooye. Afgooye waa dad danyar beeraley ah, masaakiin ah, kasoo bax wixii waxaan kasoo baxay ilmahooda iyo ku noloshooda ku maareeyaan. Warshada ii soo dhaawaaga oo laga shaqaysan jiray oo wax laga heli jiray, hadda warshada ma jirto. Waa tahay hooyo Soomaaliyeed, si lagu maqlo maqalkaaga telefishinka iska gaabi, telefoonka nagala soco. Waa tahay daawadayaasheena, waxaan ku codsanaynaa markayna soo wacayaan in qadka telefoonka ay nagala socdaan, telefishinkana ay iska gaabeen. Haddii ayaga markaasi ay isdhegeystaan, waxaa naga xumaanaya quruxda barnaamijka uu leeyahay. Daawadayaashana daawanayaan way nagu wareeri doonaan. Marka waxaan ku codsanayaa daawadayaasha in markaasi ay nagala socdaan waa qadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo wacis? Magacaaga waxaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, halkee joogtaa? Waxaan joogaa magaalada London. London, kusoo dhawo barnaamijka, haddii aad la socoteen hore u gala. Barnaamijka waa kusoo dhawayn, waxaan ka hadlayaa haddii laada waxaa hadlayaa shaqada canshuuraha. Canshuurta degmada Afgooye ee la qaaliyay, bal fikirkaaga adiga ku aadan. Canshuurta waxaa weeyaan isdeeritoankii gobolada Soomaaliya sa oo dad canshuurteeda iska cunso, laakiin gobolka Banaadir ma dadka Soomaaliyeed ku soo urur. Degmada Afgooye waxay sheegeen in degmooyinka kale canshuur aan laga qaadin laga qaado ayaga. Ma qabtaa adiga degmada Afgooye aan ognahay inay iska yihiin dad beeraley ah, in canshuur badan laga qaado? Afgooye, dekedda Xamar, magaalada Xamar, eriboodka Xamar, intaas baa umadda Soomaaliyeed isugu soo urufin. Walwala waxay isugu cunaya, Puntland baa waxay cunaysa, Soomaaliland baa waxay cunaysa, haddaba halkuna baa loosoo uru foogsanaya. Ya, waa tahay marka adiga maxaa isleedahay, halka muxuu ku jiraa? Dhaqaalaha wadanka la iskula keeno oo dowladda dhexe loo wada dhiibo. Waa tahay Cabdulaahi, aad baa umaadsan tahay fikirkaaga. Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaana siisay barnaamijka. Waxaanu jecelnaa barnaamijyadeena daban inaad sidaan oo kale nagala soo qaybgali doonta. Aad beed umaadsanyihin daawadayaasha iyagoo barnaamijka nagala qaybgalaya caawa. Inkastoo qodobka aanu dhaxaad ku gelayna barnaamijka ah kulankani maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, aysan dadka badankood caawa aysan ka hadlin oo ay ka hadleen dhinaca dhanka Afgooye, waxaan isdhihi karnaa kulay qodobada way tiro badan yihiin, laakiin qof walbaba
meel uu ra'yigiisu taabanaya daawadayaasha kalena waan rajaynaynaa in ra'yidoodu ay kala duwanaan doonaan. Markii aan usoo laabano qodobka waxaanoo ahaa udub dhexaadkeena maxamedow, shirkan ayaa intuu socday waxaa looga dhawaaqay barnaamijyo lagu sheegay guul wada iyo heegan oo lagu tayeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taasina waxaan u maleynayaa waa qeyb runtii muhiim ah markii laga hadlo in ciidamadii runtii guul wadayaasha la tayeeyo oo la qalabeeyo. Dabcan sidaan kusoo nadaacdow, sanad walba iyo weliba goor walba oo Soomaaliya loogu yeero shir oo loogu tabaruco ballanqaad loo sameeyo, sidaan kusoo nadaa 150 ballanqaadadaasi badankood ma aha kuwa ansaxma amaba kuwa xilliga loogu talagalay dowladdu ay ku fuliso ma. Arrintan ku saabsan ciidamadii guulwadayaasha Soomaaliya ay ka dhawaajisay dowladda iyo madaxda beesha caalamka, waxaan isdhihi karnaa waa un ballanqaadadii hore loo ballanqaaday, dowladda Soomaaliya hore loogu ballanqaaday, laakiin waana ka dhar sugaynaa in wax cadeymaa oo weliba loogu deeqi karo amaba loogu tabaruci karo ciidamadaasi sidii lagu soo celin lahaa. Waa tahay dhanka kaleeta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay isna in shirkan uu yahay mid ahmiyad gaar ah u leh Soomaaliya, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri u horseedi kara guul sida uu ka dhawaajiyey. Dhanka kaleetana sidoo kale waxaa shirkan hadalo wax gal ah kasoo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedyadan dowladda federaalka, xubna ka mid ah wakiilada beesha caalamka jooga Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda daneeya arrimaha Soomaaliya. Waa tahay daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbahayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Halo, haddii aana maqasho daawade, waan ka gudbiyaa daawadahaasi maadaama aan ismaqli karaynin. Daawadayaashana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanu ka codsanaynaa aniga iyo saaxiibka idaacadi weliba soo saarayaasha barnaamijka Falada Warka in ay ka fogaadaan aaladda badanaa iska daawadaan oo khaasatan TV-ga, oo marka ay adag tahay inaanu ismaqalno oo inagu ku adkaato in daawadayaasheeda daawanayaan iyagu raayigooda helaan. Daawadaha kale ayaan kusii gudbayaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Waa tahay maxamedow, aad baa umahadsan tahay barnaamijka. Runtii waxaan jecelnaa intaan ku jirno in daawadayaal badan aan fursad siino barnaamijkeena oo alaaba runtii wuxuu ku jiraa daqiiqado kooban. Anagoo daawadayaasheena mar walba barnaamijka markuu dhamaadana soo waco yiraahda telefoonka waxaan ugula qaban waayey. Waxaan jecelnahay si markaasi maqalka u wanaagsanaado daawadaha kaleetana fursad uu u helo, bal inaad markaadna soo wicisa telefishinka aad iska gaabiso aad qadka telefoonka nagala socoto, bal daawadaha xiga ay qadka ku jira. Halow, halo, waa lagu maqlaa, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Magacayga Maryan, salaam aleykum, London aan kusoo wacayo. Maryan, kusoo dhawo barnaamijka Faalada, haddii aad la socoteen hore u galo. Waxaa laga hadlaa umaleynaa Soomaaliya ciidamadeedii waxaa. Maanta shirkii Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey oo ka mid ahaa doorashada 2016 iyo degmada Afgooy oo ka qaylisay canshuur lagu qaaliyey. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha isku tashato ayaga ciidamadooda iyo danahooda ha qabsadaan. Waxaas 100 jeer la sameeyey, waxay maaragtay kartayna male marka Soomaalidu ha isku tashataan. Dhihi lahaa waa tahay. Intaas ayaad kusoo koobi lahayd. Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga, Maryan, adigoo London jooga. Waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaana siisay barnaamijka. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka. Intaan furaan barnaamijka kuda jirna, waxaan jecelnahay daawadayaal badan inaan waqti siino sida caadada inoo ahayd. Barnaamijkan oo alaaba aad ka daawataan si toos ah waa telefishinka Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan wuxuu baxaa maalmaha Jimcaha ilaa Talaadada markii laga reebo Arbacada iyo Khamiista. Waxaana halkan idinkaga soo jeeday sida aad mar walba ku aragtaan anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Waataay daacad, waa sida hadalka u sheegtay. Intaa barnaamijka aan ku guda jirnana wixii warar ee soo kordha si life ayaanu dadku ula socodsiin doonaa, maadaama qodobada caawa aanu ku hadlayno ay xoogga saaran yihiin oo markaa ay u muuqdeen qodobo ka hadlaya wararkii ugu dambeeyey maanta ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ugu weynaa kulankii runtii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo shirkii wadatashiga ama madatashiga dowladda Soomaaliya ay isugu yeertay dhab ahaanba maamul goboleedyada iyo weliba beesha caalamka, oo madaxweynuhuna sheegay inay u baahan yihiin caawimaad degdeg ah oo ay ka helaan saaxiibada beesha caalamka. Waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaan. Kan wuxuu ka dhawaajiyey lacag gaaraysa $650 million Mareykanka, inaana la garanayn in meelihii lagu bixiyey weliba shakhsiyaadkii gacanta ugu dhacday, balse ballan qaaday in hadda kadib wixii lacagaha dowladda loogu talagalay ay dowladdu kontrooli doonto, isla markaana ay meelo cayiman ugu talagashay lacagahaasi ay ku bixin doonaan. Waa tahay maxamedow, waan u gudbin qodobka kaleetana waan usoo deyn doonaa muuqaalkii ahaa isaga laftirkiisa, bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbi doonaa. Daawade, magaca iyo waddankaad inaga soo wacis. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma. Magaca iyo waddankaad joogto? Walaal, magaceyga Najma waa Bristol.
برامجك هذه السعوده كذا كذا بعد بعد السلام عيدات هياش برامجك كل مين ادانك رايك عن الشرطه وقعدتني هاي وانا عن شرطة هذا الرئيس الوزراء وحول ده اللعجة مقن حسابه ميه أنك أركاي أو اللعجة مقن والح اللعب وين عندهم تيل ده هاي مفهوم تام سوقاري يا وين قرتي مرك هدي أو ضدك أو عن شور لقى هذا محير وقف وح يرجع ذا وح لقى هذا إس يعني إسقالة محير هذا ي ي ي يستالك اللعجة عنها لوقت إذا ضدك إن نجمو هدي أنا كارح قالوا إن حالات هاتن لتاعين دلك الصومالية إن يقولي بهذا الكذا أدرون يسوا إن إسبتال هذا العقل عن لقديه سيدنا فيل إن صورة قال ما نقول كرتوا شني لباتن سنة يودلكو لباتي يقولي به إن problems يكل دونه وكسوجري مركا هذا يوم حاكو جديدة يعني إن عشورت دتك ولا قال ما عشورت مدي دني إن عشورت دلك عشور ولا قال عشورت هلا فيري وقفت هلا محرست على هذا وقذا يا هلا فيري وان كرتي أديك إنجليز كأي جوك تاع شورت مركي لقى قاعدة الدولة دمية يكون حريصة تام بس شرعي جو أنا كأي قاعدة عن شورت إيه من حريص أنا حتى على فهيل أنا مالك شقينا عن شورت ضدك لو جوي هم فهمتي مركز سيدي كل عكرتا إن سوماليا إن عن شورت دي ضدك لو جو سو كرديا ما عن شورت لقى قاعدة إن دولة دوي ونحريصة تام دام شرعي خيني إن دولة دوي دجس يا خيانات إيش رأي دل مدي دن عدون كده أنا قدك سنية لكن ما أكنه إن هلا نحريص ضدك محير هلا فيري ألات أو جداي أنت أو ألات أو كهلا يبغى حسنا إلا فيريو. بس بتعلم أنا الله يصدق إن العقل عن لغة دي محيط. بس قال كانوا واحد العقل عن لغة دي إلى أنتي. بس واحد ما هاي أنا ما فهمتي. أدوات ما سنتها نجمة. waata hay najma aad bi umma santahay in runtii aan halo naxristo oo wax fiican in shacabku loo naxristo in waxaan mar dhaw aan rabnaa inaan idin soo deyno muqaalkii ahaa saayn xildhibaanada koonfur galbeed oo maanta la daariyay in waxaan rabnaa muqaalkaas marka daawataan asagana inaan wax yar ka falanqeyno bal marka hore daawadaan la daawada muqaalkii ahaa waa xildhibaanada koonfur galbeed oo maanta la daariyay dib ayaan isugu soo laabanaynaa qadka telefoonadan idin furi doona munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanadii ugu horeeyay ee kamid noqonaya baarlamaanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay madaxtooyada koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wakiilo ka soo aaday urur goboleedka IGAD wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee iyagu soo xulay mudanayaasha baarlamaanka koonfur galbeed tirada xildhibaanada maanta la dhaariyay oo gaarayay 89 mudane ayaa dhaarta kadib waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay isla markaana hambalyo iyo dardaar halkaas ka soo jeediyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha iyagu markaas soo xulay mudanayaasha baarlamaanka haweenka iyo dhalinyaradu iyo galeen dowladda iyo kusurjimaas qaha dowlad goboleedka oo ku dhameeda oo maanta horeeyay baarlamaanka iyo ilaahay oo la dhaari ga ilaahay maadi shukriya ilaahay ku mahadnaqaana ما هاد بعضية دبلنا قدام بعيدون وانت كشيء دلكان ما انبهني دولة ده يجي تبعتر كبير دولتنا ما يواجه يعني يوم ما يدرس إن لا تست سوق إيد على دولتنا ده انبهني دولتنا دي أجيء قبل لاوتي إن وريسين شيء وسين أدهي إن ماذا هنا كفر قلب سوماليا أنا بعاني سامبليان خليال كبعان كنا ما يلنا gul badan aad deertena aad iyo aad ma hasintin juddigi dheeray dhibaatooyinka badana oo isdaba joog hayay oo isan hoolan san ka furi hayteen aan dhabar adeegdan aad iyo aad san ka ma naqaan madaxweyneena koonfur galbeed Soomaaliya oo galan wing noosi in maanta guulan la deerana mayba la na jasaakumullahu khayran wa jazaan amriga galab 12 kan xilbanaan soo dhaarin xilbanaan soo xulni kulli dadaalkoodii hooshood waa wada عدل الدولة قبلت جواي وحرمنا هل أرينا ذي حق الجنو أريدين شغلنا هنا يدين كوس بحد المر هدو إلى إرادو ما أنت وحاب الله بتمك نيل داريي ما ديتي أن إدين سينا اللي بعنا لو كفر قبل أقوم تليسان أفر سنة وعي وعي ما أنت قبل الله رئيس هدو إلى إرادو بلا حوينا كفر قبل غير الله سي هل سنة كوران دوراني أصلا وحاواي أفر سنة مان بيت سيني أنه لو غضياش دخنك إيو بلشد الشعبك صدح سنة عسيقان انتاسي كدب أيا وحا مناسبة بكها دي وكيل كسعودي قررك إيغر يو بليبا وكيل كسعودي وزارة أرماها قدها حكومة فدرالكا ماشي قد بيسايان داقن ناي وربدا ما هي يو مارك تي وقت قايس كعريري ما انت فرحادي ليتاين حركة بكدر
marka waxaan rabaa arin yar inaan in la daliyo waxyar isqabsi in badan ayaa ka dhacday waa arkaynaa xildhibaanada baarlamaanka kadib koonfur galbeed waxay leedahay intaan anigu joogay oon arkay nasiib ayna lahayn maamul goboleedyada kale oo ah odayaal watahay daawadayaal warbixinta waxayd warbixintii ku saabsaneed arrintii la dhaarinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhammaan iyo weliba guud ahaan maamulka koonfur galbeed soomaaliya mas-uuliyiinteeda ku sarreysa waa tahay maxamed oo aada baa umaadsantahay qadka telefoonada haddii aan u gudubno daawadaha qadka ku jira halow halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullah magacaaga halkaa naga soo wacaysa magacaygu waa saalim waxaan idin ka soo wacaya UK walaal saalim kusoo dhawo barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal ha walaal waxaan rabay arrinta ku saabsan canshuurta abgooyey hadda sidaan la socono dadka maskiinta ah oo soomaalida ah oo canshuurta laga qaadayo hadda waa in looga qaadaa qofka mataqaanaa intuu awoodo ama mataqaanaa ama sharci ahaan haddii qof maskiin ah oo mataqaanaa ama daba kaayile ama maxaa ladhahay gaarkacan wax u saaran yihiin oo dhaqaalihiisaba damcay dhameenbo 1 million oo shilin soomaali ah sidee macquul ku tahay in dhaqaal in looga qaado canshuur runtii zalimo waa sidaa sheegtay maamulka waxaa fiican arrintaas inay u kuurgalaan bal ay fiiriyaan iyagoo cabashadoodana raaciya in degmooyin kale ay ka duwan yihiin canshuuraha laga qaado haddata kale hadda markii gabadha iga horeysa ba waxaan maqlahay inan leeyahay mataqaanaa waddanka hadda canshuur laga qaado waddankana ku noolahay qofka haddii inkamkiisa uu ka yaryahay ama 10 kun markaa dadka qof maskiin weeye canshuur dowladda may ka qaado ma garatay sax waaye canshuurta maadaama soomaaliya aysan dhaqaalo kale haynin canshuurta in la qaado ma xuma laakiin sidaa sheegtay in markaasi qofka wuxuu awoodo limitka la fiiriyo ama markaasi wuxuu dhiibi karo hadda waa saas laakiin mataqaana hadii laakiin ma xumo in dowladda ay budget soo dejisa tiraahdo waa guryahan waa canshuuraynaa mataqaanaa maxaa laa waxaan canshuuraynaa dadka mataqaanaa business kale waxaan canshuuraynaa dadka beeraha la canshuuraynaa qofka intuu sanadku soo go marka kan kale inay sameeyaan meelo oo mataqaanaa oo dadka masaakiinta ah hadda canshuurta hadda canshuur celisa hadda 650 million oo dollar baa laleeyahay soomaaliya meel ay ka baxday cid garanaysa male ma garto walaal waa tahay marka ugu dambeyn adoo ka faa'idaysanaya fursadan maamulka degmada afgooye maxaa ugu baaqi lahayd aniga maamulka degmada afgooye waxaan ugu baaqi lahaa inay mataqaanaa inay guddi ay dirsadaan ay dowladda soomaaliya mataqaanaa u dirsadaan ama maamulka hoos joogaan oo ah maamulka mataqaanaa shariif xasan oo uu yahay madaxda u yahay inay kala xaajoodaan sida dadka maskiinta ah oo mataqaanaa loo canshuur lahaa iyo canshuurta siday ugu soo celila iyo sidoo kale inay kula xisaabtamaan maamulka inuu degmada afgooyey naftigeeda canshuur celin loo sameeyo zalim aada baa umaadsantahay adigoo UK naga soo wacay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada iyo fikirkaada runtii saliimka ahaa oo aada noo soo gudbisay aada baa umaadsantahay maxamedaacdo waxaa runtaan isdhihi karnaa dadku waxay aada uga hadalhayaan canshuur kordhinta lagu sameeyey magaalada afgooye runtiina dadku mudaharaad ayay dhigeen sida warbixintaad ku sheegtay daacado laakiin waan ka dhorsugaynaa maamulka degmadaasi weliba maamulka gobolka banaadir guud ahaanba ciddii qusays arrinka inay ka jawaabi doonaan waa sidaad sheegtay maxamedo canshuurta runtii waa in la fiiriyo way fiican tahay maadaama wadamada annaga aan joogno qofka waxaa la fiiriyaa waxa soo galo iyo markaasi waxa ka bixi karo marka waxaan maamulka waxaa haboon in markaasi uu fiiriyo degmada dadka ku nool waxa soo galo laakiin haddii markaasi qofka isagoon awoodin la yirahdo lacagtaas badanaad bixinaysaa hadhowti qofka waxaa ku qasbanaanaysa inuu markaasi ganacsiga uu bixin waayo canshuurta oo halkaasina ganacsiga uu ku joogsado wayna adagtaa daacado markii loo eego markay timaado tirakoob dadka lagu sameeyo la ogaado lacagaha soo gelaya kuwa ka baxaya sida lagu manage garayn karo lagu hagaajin karo markaana canshuurtu lasoo saari karo marka waa lasdhihi karaa xitaa maamulku lafsad ahaantiisu ayaan xitaa aanan ka baaran degin markay timaado canshuurta laga qaadaya dadka oo markaa qofkay u arkaan lacag badan laga qaadi karin qofkay u arkaan lacag badana laga qaadi karin siyaabo aana shuruucda waafaqsanayn mararka qaarkood dadku kula dhaqmo marka runtii dhibaatooyin fara badan way jiraan markay timaado isfahandarada u dhexeysa shacabka weliba maamulka marka dhinacyo badanna markii laga eegana waa mid runtii dadku ay ku tilmaameen inay tahay dhibaato aada u culis oo dadka qaar aysan awood u lahayn daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa daawada magaca iyo waddankaada inaga soo wacays halo haddii aad maqasho daawade waan ku xumaa daawadahaasi waanu ismaqli kari weyne waana ka gudbahayaa dacday
in waata daawadaashayna waxaan xusuusineynaa inaan wali ku gudbi jirno barnaamijkeena in faalada warka ee runtii qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaan jecelahay inaan balqadadka telefoonada aan ku laabano mar kale daawadaha qadka ku jira. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo ceys? Waa daayir kusoo dhawo barnaamijka faalada, haddii aad la socoteen hore u galo. Okay, ni falad hore aan u galo, horta waxaan maqlayaa macnaha yar hadda qadka ugu dambeeya ka baxaya dhahay, macnaha waxaan u baaqayaa dadka degan degmada Adgooy, macnaha canshuuraadka, macnaha in macnaha oo aan si lagu kordhiyo waxaabaha noocaas, laakiin waxaan fikradida haddii laakiin aan ka dhiibto, waxaan dhihi lahay canshuurta waddan walbo san wada ogsoonahay canshuuraadka waxaa la qiimeeyaa qof walba, macnaha dakhliga soo galo amba inta lacaga oo soo gasho inta ka goyi kartaa sax, intuu markaasi bixin karo la qiimeeyaa. Marka ani waxaan dhihi lahay bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogto oo ay ka joogto gudaha dalka Soomaaliya, waxaan dhihi lahay in macnaha canshuuraadka ay dowladda ay siiyaan, sababtoo ah dowladdu macnaha shacabka ay ku dhisan tahay, shacabkuna marna haddii uusan canshuurta uusan bixin, macnaha dowladda lugaheeda kuma istaagi kartaa, lahanfaad. Daahir, dadkani ma diidana sida ay sheegeen canshuur inay bixiyaan, ee waxay kasoo horjeedaan waxay sheegeen degmooyinka kale canshuur ka badan ayaa nagala qaadaa ayay yiraahdeen. Okay, taasu waa dhaliil gooni, laakiin waxaan dowladda aadana dhihi lahaa haddii macnaha aysan ganacsatadu si macnaha oo waadax aysan canshuurta aysan u wada qaadan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa wax u go-an oo macnaha siay u kala weyihiin dukaamanka ama sidii xoolaha ay u kala weyihiin oo kale, waxyaabaha noocaas inay ku kala qaadaan waa fiican yihiin. Midda kale, dadka masaakiinta oo agoontaha oo kale oo iska danyarta oo miisaska yararka oo khudradda oo kale iyo cambaha oo kale, kuwaas inaysan canshuur aysan ka qaadan way wanaagsana lahayd. Waa tahay runtii Daahir, si fiican ayaad u bayaanaysay, waa maadsan tahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaana siisay iyo barnaamijka nagala soo qayb gashay, aad baa u maadsan tahay. daawadaha xiga ayaan u gudbayaa daawada magacaada iyo waddankaad inaga soo wacays. Halo, haddii aad maqasho daawade. Halo, waa ku maqlaa walaal. Magaca iyo waddankaad joogto walaal maad. Ha, walaal waa maqsan tahay. Waxaan rabi inaan ka hadlo canshuurta. Intaadan u gudagelin, magaca iyo waddankaad joogto. Axmed Sweden. Raayigaada toos u gal. marka walaal waxaan rabi inaan ka hadlo arrimaha canshuuraha. Canshuurta waddanka dowladda ayadaan waxa lagu nidaamsanayn ayadaa dhinaca dableynka u ka jira. Waan jeclaan lahaa inay dhegeystaan dadweynaha ka hadlaya fikradahooda, inay dhegeystaan waan jeclaan lahay. Dowladda ayadaan waxa lagu nidaamsanayn lama uga dhaqaalihi meesha uu ku baxaayo. Wadamada hadda anaga aan joogno kasa qaata, waxaa laga yaabaa canshuur badan inaad bixiso. Aniga canshuur badan aan bixiyaa, Sweden aan joogaa $2,000 lacag ka badan canshuur bishii bixiyaa. Waxaan diyaar u ah inaan waddankayga canshuurtiisa aan bixiyo, laakiin ma hubaa inay ku dhacayso gacan daacad ah oo meeshii lagu talgalgeynayso. Waa su-aal. Haddii dug yaro yaanyo gabayso, maatala canshuur lagu daba dhignaado, dug yaro moof meel ilma rabti in sabin cami ku biirato lagu daba dhignaada, dhibaato waa dadka Soomaaliya. Laba shirkada ugu taageersan, shirkadaha taleefanada leh iyo shirkadaha xawaaladaha leh. Shirkadaha xawaaladaha leh iyo shirka waan gartay axmed, markii laga soo tago aan ugu soo laaban doonaa shirkadaha xawaaladaha iyo weliba shirkadaha korontada aad ka dhawaajisay, laakiin shacabku qaarkood way awoodaan in canshuurta ay bixiyaan, qaarna ma awoodaan. Mas-uuliyiinta dowladdana maalin walba sharuucyo kala duwan ayay soo saaraan. Marka soo lasma dhigi karo mas-uuliyiinta dowladdu lacagihii xitaa ay ugu talagaleen wadamada deeqbixiyaasha ay maareyn waayeen, marka soo lasma dhigi karo xitaa lacagta canshuurtana taa maareyn uma heli karaan? Ha, waa taas wax aan ka hadlayaan ku dhahay. Canshuur diyaaran ah aniga inaan bixiyo canshuur dal kasta, laakiin meesha aan ku shubaayo gacanta aaminka iyo nidaamkii iyo maamulka aan ku shubi lahay ayaa la rabaa in la ogaado oo la saxo. Dowlad taasaa laga rabaa inay saxdo. Dad badan oo dhaqaale haysto canshuur inay bixiyaan waddanka diyaar waxaa jira, laakiin meel aamin ma jiraa. Xawaaladaha marka ka hadlaya, waxaan rabaa $100 marka aan diraayo, yani $5 in la isaaro diyaar ama waxa canshuur in la idul saaro. Markii taleefan Soomaali laga soo wacay, waxaan rabaa ninkii iga soo wacay in $1 la saaro lacag ah. Waa meelaha lacagaha laga heli karo, laakiin waxaa loo baahan yahay meesha ay gelayaan waxaasi. Hadda dowladdii wasaaraddii leh lacagta Soomaali ku baxday ma naqaano. Sideen aniga ku aamini karaa, shaqsiga Soomaaliya sideen ku aamini karaa inuu wax bixiyo? Waxaan rabaa aniga duqdayaanyada garaysay moos garaysay canshuurta laga dhaafo oo aniga la isaaro oo ku nool Sweden aan canshuurta ku siiyo.
لكن حقيقة آمن هو دولة ساسة الرأي سميسو نظام كاس آمن كأوضاتكي كل يزنى ينعشور بشيح ليسان طورات أدوات ما سنتهاد من كوفا محمد دالكا يسويلن أدوات كاقا مدلين رأي قادة إنتا أيان كاقا سوكو بيا إن واتاي محمد أدب أمه سيئة داوضها سيئن وليو حانو كجرنا إن barnaamijkii aan ilaahay waxaan baa soo gaarnay in maadaama farsamayaqaanku gacanta noo haatinay maxamed oo gabagabadii runtii in barnaamijka in hadii aad markaas laba hal wax dhihilay daawadeeshana tabaan daacad aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhamaan intii naga qayb qaadatay barnaamijka caawa ee in soo wacday raayidooda runtii hawada inoo maray iguliba qaarkii iyagu habeen walba kulayti dad badan ayaa aad noo aaday daacad oo yiraahda taleefanka baad nagu dhageysataa nagama qabataan ee taleefanka dadka qaar ayaa u sii deysa qaarka caawa si gaar ayaan ugu raali gelinayaa taleefan cidna kuma dhageysana laakiin hawada ayaa idin soo galweysay dhamaan inta naga qayb qaadatay barnaamijka waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa intii guriyaha naga daawanayso shaahana cabayso barnaamijka falada warkana waxaan idin leenahay habeenku ay idin wacnaado een waa tahay waxaan leeyahay in sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo waa farsamayaqaankeena in maanta ee nasriira oo farafudud oo runtii barnaamijka si fiican nooga caawiyay in sidoo kale tahay waxaan halkan ugu mahadcelinayaa daawadayaasha ee runtii soo wacay in kuwa ay u soo rageli weesay iyo kuwa guriyaha naga daawanayo in anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf daacad oo barnaamijka idin halkan ka daadeenay saaxiibkay Maxamed Ismaan Bidaar in dhamaanteen oo isku duuban bahda Royal TV waxaan idinkaga tageynaa Soomaaliye nabad.